بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم دمانتين وان ادي سلامي ان سو دواده دمانتين شقان كجرا وحيرو بريغا ايان قاتي ان مانت ان شاء الله وحان كشيكين دونا last week وحان كشيكين عيالك ولي طبقي ونصعدا sababaha ilmaha loo qaato aniga mareekanka jooga horta yurub iyo meelahaas kama sheekeyn karo yaani meeshaan joogo baan ka sheekeyn kara marka reasonada sababaha ciyaalka loo qaato waxyaabo badan ayay noqon karaan en dad waxaa jira la yiraahdo mandatory reporters waa dad waajib ay ku tahay haday wax arkaan inay sheegaan waa sida dhaqtarka waa dadka yani masuuliyadda ilmahaas meelaha uu tagaayo dhaqtarko kale en iskuulka en daycare meel daycare ilmaha xanaanada en muxuu ahaa adi anywhere oo ciyaalkan cunuga yarka uu tagaayo waxaa jooga dad masuuliyiin ah oo la yiraahdo mandatory reporters markayna shaqada intayna bilaabin ayay waxay ku dhaarteen oo ay saxeexeen hadday arkaan qalad ilmo daqran ilmo dayac ka muuqda ilmo dharkiisii wasaq yahay ilmo iskuulkii markuu imaado jaakadihii ku wasaqoobeen cunug aan jaakad winterka jaakad wadanin galoofis wadanin kabihii buudka loogu dayac adiga cunug ee ka muuqato dayac marka waxaa waajib ku ah yacni dadka badanaa annaga waxaan dhahnaa alla qofkaan xaasisanaa isagaa sheegay isagaasaan ah yes mandatory yeah laakiinse waa waajib ayay ku tahay in ay sheegaan hadday sheegi waayaan oo ilmahaas berito wax ku dhacaan haddii ilmahaas maanta negligent ay wax ku dhacaan ama cunugaas uu dhinto ama cunugaas intay ku arkeen jirdil badan ay ku arkeen ama aynan sheegin ay ka aamusaan iyagaa la qabsanaya marka waxaan rabaa inaan hooyooyinka soomaalida baqdin badanaa ku jirta especially aniga hadda mareykankan joogaa waxyaabo badan ayay iska dhaadhiciyeen oo qalad ah cunuga hadda hadday dhib ku dhaco ama uu dakhramo ama uu gubto ha qarsanin ilmaha accident way ku dhici karaan annaga waxaana laga dhaadhiciyey haddii cunuga aan emergency-ga geeyo ama aan dhakhtarka geeyo ilmaha waa laga qaadanaa la absolutely not ilmaha accident waliba samarka meelaha emergency-yada haddaad tagtaan waa yaabaysaan inta ciyaal oo caddaan ah oo mid luka jabay mid gacanka go'an tahay mid because ilmaha bannaanka ciyaarayaan waa active weliba especially wiilasha iyo gabdhaha isku mid ma aha wiilasha aad ayay u muxuu ahaa jug badan yihiin way ordayaan maantoo dhan marka walaalayaaloo fadlan I don't know wax idinkugu sheekeeyey laakiin waa fikrad qalad ah cunuga shaah hadduu ku gubto hadduu biyo kulul isku soo rogo haddii uu dakhramo haddii waxaasoo dhan waa accident oo dhici kara yacni waxaa adiga waajib kugu ah inaadan cunugii qarsanin waxaa laga yaabaa hadda dabkaas uu ku gubtay in aad baqdid oo ama aad saaxiibadaa wacdid ama dariskii aad wacdid waddankii ma taqaanid ay ku dhahaan allah hadda ka hor gabar baa saas isaas samaysayo saas isaas waa taqaanaa sheekooyinkeena annaga hadda ka hor saas isaasaa dhacdayo waa laga qaaday saas may cid kaa qaadanaysa male waxaa tusaysaa in hooyo responsible ah oo waajibkeedii gudanaysa ay tahay ilmaha shanta daqiiqaad tukanaysid ayuu wax samayn karaa ilmaha waxaa waa cunug dhan ishiis cidna ma eegi karto ilmaha haddana markay age ba yihiin markay yaryar yihiin markay waa aragtay isku ma aha marba level uu joogaa marka bili aadan aad tahay ma tihid muxuu ahaa 24 hours ilmahaan daba taagno ilmahaan waa ilmo yar jaranjarooyinka meelaha ilmaha ay kasoo dhici karaan waxaa jiro gate lagu xiro ma arkino maxaa la dhahaa bahal gate oo lasoo gato
ilmaha safety-gooda waa ina aad u ilaalin cunug yar barka guriga isbitaalka kala soo baxdid oo adiga cunugaas 4 bilood 5 bilood 6 bilood u gaaro markaas waxa bilowda inaad meelaha een meelaha oo een bahalada guriga lagu killing gareeyo meelaha kimikada waxa soo dhan child luck bahal dhaha jirto oo yar dukaamada dhan waa ka soo heli kartaa Walmart, Kmart, Target meelahaano dhan waa ka soo Toys R Us meelahaas dhan waa ka heli kartaa protection ka samee waa bahal yari dhag dhag sidoo dawadaas intuu cunugu soo qaadan bahalka dhulka lagu tirtiray ama bleachta how many ciyaal aragna inta soo qaatay bleach ay cabeen ama bahasha kimikada guriyaha lagu tirtiro marka waa in guriyaheena child safety jaranjar hadda degantahay dheer cunuga yarka gurguranayo cunuga sanadka jira waa aragtay jaranjartaas cunuga safety gate ha maisa thank you walaal safety gate-ka very important why ilmaha ishiisa ma eegi kartid safety gate-ka subaxii dhag ku sii kama soo gudbi karo jaranjartaas dheer cunuga hadduu ka soo dhaco yacni adoo xitaa dowladdu ku qabsan waxaa laga yaabaa maskaxda cunugan markay yaryihiin inay meeshii la rabay ay ka dhaqaaqdo marka cunuga maantoona ishiisa ma eegi kartid child gate-kaas dhag ku sii muxuu ahaa meelaha cabinet-ka dawooyinka meelaha ay noogu jiraan muxuu ahaa hadda ka hor gabadhaa labadeeda ciyaal looga qaatay muxuu ahaa intay dawo iyada la soo siiyo sleeping pill ah hurdo la'aan ku dhacday ilmaha dumarka markay dhalaan qaar hurdada ka tagtaa oo postpartum depression wax la dhaho ku dhaca waa normal dawooyinkii markii la soo siiyay ciyaalkii meesha u dhigtay waa isku daldaleen ciyaalkii sidii looga qaaday marka make sure in dawooyinka aan meel dheer geyno haddii xataa aan xiri karin meel dheer waa inaan geyno meel dheer waa inaan geyno waxa kimikalka guriga lagu tirtiro waa inaan meel ilmaha ka fog yacni ciyaalkan yaryarka ah mas-uuliyada naga saaran yacni ilaaha wax badbaadiya ilaaha wax protect gareeya laakiin anaga waalid ahaan intii tamarteena child gate-kaas badanaa aad u noogu yaryahay maba arkaysidba badanaa child gate unoogu xiran child gate-kaas waa inaan xirannaa dawooyinka meelaha ku xiran yihiin meelaha mindiyaha iyo ku jiraan iyo waxaas dhan waa inaan kor geynaa as soon as oo gurigaas ilmo uu soo galo waa in child proof guriga dhan laga dhigo meesha xataa korontada bahal sas loogu xiraa jirto waa $2 $3 waxaa laga yaabaa cunuga inuu fiilo geliyo oo cunugaasi uu meesha shock kaga dhaco caruurta hal ilaali meed marka waarun geedkaas sas u geli waxyaabo yaryaroo simbal annaga aan iskama aragtay aan iska dhaldhalisanayno ayaa waxaa laga yaabaa in dhibaato weyn ay nooga timaado ilaah ilmaha hanoo xafido laakiinse kuwaan child protection-ka goormay gurigaaga imaan karaan child protection-ka iskama imaadaan gurigaaga ma iska imaanayaan waxay ku imaanayaan reason waa in child protection hotline-ka la waco waa in qof uu waco iskama imaadaan ama deriska wacay ama waxaa la arkay ciyaalkiiyo banaanka ordaayo diaper iska xiran oo ma aragtay deriskii waxay dhahayaan ilmahan waa dayacan yihiin waxaa laga yaabaa ilmihiyo kabal la'aan ilmihiyo meelaha iska ororda adigiyo guriga ka maqan waxaa laga yaabaa cunugii markuu iskuulka tago in ilmaha yaryar aad uga tagtid ka weyn ee hurdo la'aan ku dhacdo oo markii iskuulka uu yimaado cunugiyo hurdaysan oo la dhaho maxaa kugu ilmahan badanaa waa very honest haddaa run rabtid ciyaalka weydii ciyaalka they will tell you the truth runtay kuu sheegayaan marka cunugii marka la wareysto waxaa la dhahayaa maxaa kugu dhacay wuxuu leeyahay xaalo dhan ma soo jeedin siblinkayga ciyaalka iga yaryar ahay aa hooyada hooyaday ma joogta habeenkii marka make sure ilmaha yaryarka ah yaan la isaga tegin muxuu ahaa cunuga 8 o'clock wuxuu u baahan yahay ilmaha babysitter ha ka dhigan ilmo yaro iskuul aadayo habeenkii oo dhan soo jeed ilmaha kale ii ilaalinayo cunugan intuu iskuul aadayo mas-uuliyadda adaa saaran adaa waalid ah babysitter inuu kuu noqdo ilmihii iskuul age ah oo iskuul aadayo 10 jir 10 jir shaqadiisa ma aha that's not his job cunuga in yar ilmaha uu ku ilaalin karaa laakiinse inaad maantoo dhan aroos iyo hiririg iyo habeen oo dhan aad ka maqnaatid oo kuwii yaryara aa uga tagtid mas-uuliyaddaas isaga ma saarna maadaama adiga aa hooyo tahay aabba tahay that's your responsibility ilmaha yarka ah korkayaa laga saarin inuu ilmaha yaryarka ah koriyo dad badanaa looga qaatay
هذا كار ويل يرى صدحته من شري ما قام حو أها لبع عيال ولا لذي سهيناي هبين كسوح كست سكول كو حتى استجي هرديسن استجي هرديسن مركو حام حاد عالير أنا وحدا المير هبين كرن هايا هبين كرن هويديس وام قنتها مركا make sure إن المها هذا ما أركت يرير كأ وحياه هذا كلوق قاتو إسكما إمادان والوعاء أما إسكول كالغا وعي أما درس كاوعين أو أركان المهان إني ديعانيهين درس كاسا أجدد وا وما أركتي وا داد آن لغو درسانو كوركا كالاس عدواي نارس كاوعين نختر كاوعين كارو ماشي دي كير كو تغو أيا دعو كو دعوين كارا Don't worry. And sorry. Marka. And wa mandatory way ku qasban yihiin haday arkaan waxaan sharciigan waxa loo soo dejiyay in ciyaalka lagu protect gareeyo. Waxa loo soo dejiyay waxa jirciin hooyooyin dadkan muxuu aha ilmihii dilaya ilmahana dilitaanka oo ilmaha waxa looga qaadan karo dadkana waa ilmaha lagu arkay bruises ee ilmihii oo la dilay ilmihiyo ma arkino cunto fiican la siineynin ilmihiyo dhar ku filan haysanin ilmihiyo adiga dayac ka muuqda ama cunugiyo dhahaysaas isaasa lagu sameeyaa marka mar walba ee gurigaaga imaanayaan child protection services ka dadka ciyaalka social workerinta gurigaaga iskama imaanayaan for no reason badana guriga waxay imaadaan ha waa legal application ma aha qofka personal ma aha wuu ku qasban yahay shaqada markuu apply gareynayo wuxuu ku dhaartay inuu shaqadan cadaalad u noqonaayo wixii qalad uu arko ilmo dayacan uu arkana uu sheego oo uu soo waco waa ilmahaas protection ka ilmaha dantiisa ayaa laga shaqeynaya marka personal ha u qaadanina okay go marka la waco goorma imaanayaan gurigaaga child protection services ka badana guriga waxay imaadaan late at night have been barki imaadaan waana wax caadi a fact waa habeen barki imaanayaan say kugu xadaan irida kugu soo garaacayaan iridooda markay soo garaacaan irida waa furi kartaa ama ma furi kartid okay hadaad furin isla markiiba booliiska u tageeyaan isla mar waa imaanayaan booliiska imaanay iyagii booliiska isla socdo markay imaadaan waxay xaq u leeyihiin ilmihii hurdo ayay kicinayaan way kicinayaan this is by law waa sharciyan ilmihii markay kiciyaan dharka iska siibay leeyihiin adiga ciyaalkii laba qolaal idin kala geynaya cunug kasta each child cunug walba 4 3 2 cunug walba ku joogo gooniya loo wareysanaya marka maxay fiirinayaan markay yimaadaan guriga nadaafadiisa ilmaha meeshuu hurdo cunuga dharka dhan waa laga siibaya ilmaha waa all waxa la fiirinaa jirkiisa literally waa inspection lagu sameynaya jirkiisa inuu ilmahan wax juga iyo wax uu leeyahay marks iyo qabo waa la wareysanaya waxaa kaloo la fiirinayaa frinjeerka ilmaha inay cunto ugu jirto frinjeerka marka la fiiriyo waxaa kaloo la fiirinayaa armaajooyinka oo cuntada in ilmahan gurigan uu cunto yaalo guriga nadaafadiisa situationkaaga marka waxaa la rabaa markay waxaas dhacaan you have to stay calm I know situationadaan oo kale panic aku ku dhacayo laakiin si haday hooyada ama waalidka ay arkaan inuu oo reactions xooga waxay isla markiiba dadkan naagta social worker-ada ah at the same time ay ku wareysanayso waa investigator at the same time waxay isku dayaysaa inay friend camal ay saas laakiin si ogow she is investigating waxay meeshaas ku qorto way gudbinaysaa waxaa loo gudbinayaa muxuu ahaa court-ka marka make sure ilmaha ina stay calm hadii kale waxa laga yaabaa in inta ay qeyqeylinaysay ay dhahaan qofkan waa mentally unstable qof oo maskaxdiisa caadi ah ma aha marka waxa laga yaabaa waxyaabo badan inaa ilmahaagi aa soo ceshan kartid hadii laga qaado waxa laga yaabaa in waxaa fiican always honest inaa ahaatid honest try to be honest xoogaha ma arkino wax kasta horta u sheegin laakiin just be honest as much as you can waxaa laga yaabaa hadday dhibaato yar jirto inay kula shaqeeyaan in adiga ilmahaagi aad soo ceshan kartid ay ku dhahaan requirement-igaana u baahanahay waxaan inaa sameysid waaye kan iyo kan waa inaa sameysid parent classes waa inaad ha don't trust ha waa run
don't trust them mu iman saaxiibada ma aha they are not your friends inta waxay u socdaan way smile gareynayaan way ku qoslayaan but they are here waxay meeshas ku qoraan ayaa shaqeynayso marka haday markaas baxaan oo ilmahaaga laga qaadin maxaa dhacaayo 6 month case kaaga open waanaya haday gurigi imaadaan gurigi yo masha Allah ah ilmihi yo masha Allah ah and sometimes ciyaalka beena iska sheega waxa ku dhahay hooyaday dishay hooyaday qaniintay waxaana la igu sameeyay marka they have to sharciyan wa in imaadaan oo investigate kareyan marka markay haday wax waayaan oo u yimaadaan hooy iyo masha Allah guri masha Allah ah way iska baxayaan report kaas way geynayaan laakiin 6 month or anytime ay ku soo gali karaan yaani with no call they just show up marka waxaan rabaa inaad diyaar ahaatid in ma aragtay in cuntada ciyaalka ee iskuulkooda dharkooda